subaxnimadii saaka ayaa waxaa sarwadaha xoolaha ee lagu qalay magaalada Burco ahay mid guud ahaan baan lagu qalin waxa dhiya waxaana dadweynahani oo haween iyo rag isugu jira ka mudaaharaadayeen warar sheegaya in sarwada lagu wareejinayo nin ganacsada ah isla markaana waxay sheegeen in kawaanka xoolaha lagu qalo laga guuri doono isla markaana mid cusub loo guuri doono iyagoona si adag uga soo horjeestay arrintaasi dadweynaha magaalada Burco cabashadooda muujinaya oo u badnaa hooyooyinka ganacsada sarwadaha kala duwan ee xoolaha Burco ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa ku qalalayna waa nalaga rarayaa waxa laydiin rarayaa baan helayna sariibad ganacsi ah oo la samaystay oo nin Soomaaliyeed leeyahay haddii nalo rarayana annagu waxaanu karo meel kare ah ma xamili karno mana yeeli karno mana kari karno waxaana la leeyahay neefka adhaya $3 baa laydiin ku qalayaa waxaana la leeyahay nin cadaana baa adhiga gowracaya waxaana la leeyahay irbad baa lagu mudayaa waxaana la leeyahay shaqaalihii xoolaha noo qalayay rag iyo dumar dibadda laga dhigay oo xerada qof kama geli karo inna lagu soo dalacay $5 ayaa la yidhi kaxeelka bixiya $6 waxa soo raacay shaqaalihii anaga noo qalay jiray markaas gacanti baa dheh adu neef $7 ku imanaya baa leeyahay ilaa xera dhig ilaa halkan dabadna anagu maqarash minku noqon waayay saadraad minu saga diin intii uu mudaaharaadkaasi socday ayaa waxaa goobta uu mudaaharaadkaasi ka socday soo gaadhay maayirka magaalada Burco waxaana uu ka tuunsaaray hadallada suuqa loo geliyey iyo cabashadani ay qabeen oo uu ka dhagaystay waxaana goobtaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo Xildhibaan Siciid iyo qaar ka mid a dadkii mudaaharaadayay cabashada inaga soo gaadhay hilibleyaasha degmada Burco cabatinkaasoo ka bilaabmay war ay maqleen oo kolay dabaysha sidatay warkaa waanu ka qancinay waa isfahamnay waxaanu isku fahamnay dadka iyaga inaan anagu u maqannahay dadka laakiin arlada dee war namiibiyuu sheegay bay nacastu raacdaa buu yidhi dunida namiibiya jira waxaa jira dad dowladdii iyo dadkeedii u kala sheekeynaya baa jira dadkaasaa war soo gaadhsiiyey warkaasina war xaqiiqatan aniga laftigaygu aan diidi lahaa haddaan iyaga ahay weeye shaqaalaha la eriyaa baa la yidhi simbaabi waa wax baraynaya baa la yidhi muxuu ahaayey carabbaa meesha la siiyey baa la yidhi waxaasoo dhan waanu ka qancinay waxaan jiray qalidda xoolaha degmada Burco waxaa laga dhisay kawaan weyn oo caalami ah kawaankaasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo fayadhowrka iyo nadaafadda bulshadan ka ganacsata qalidda xoolaha waxaa loo sheegay warar xaqiiq aan ahayn wararkaasoo la majara habaabiyey oo odhanaya cid kalaa meeshii la siiyey cid kalaa la wareegtay deeqdan kawaanka waxay nagu caawiyey dowladda ingiriiska waa deeqdii midooda yurub ay nagu caawiyeen waxay ugu talagaleen magaaladii oo ballaadhanaysa markii la ogaaday magaaladii inay fidayso xeradhigtii horena ay kooban tahay in si casriya oo nadaafadeeda lagu ilaalinayo mujtamaca bulshada degmada Burco in la hagaajiyo waxa weeyaan arrinkan mowqifkan maanta halkan la isugu yimid ee ballaadhan wuxuu ka socdaa ururka nafaqo la yidhaaho ee hiliblaha adhiga ayaanu annagu nahay ka soconaa mujtamacayagii waanu wada dhannay sariibad kasta maantana magaalada Burco gobolka Togdheer xoolo laguma qalin taasuna waxay ka dhalatay waxa weeyaan arrimaha brobaganda ee na soo gaadhay annagu haddaanu nahay hiliblaha islaamaha hiliblaha daruuraha jaamacadaha ku jira annagaa jaamacadaha gelina kuwa golaha kuwa dugsiyada dhexe kuwa dugsiyada sare kuwa iskuulka kuwa malcaamada intaba annagay hooyaday maanta hoos yimaadaan waa ogtiin qoysku inuu hooyada ka dhismo haddii hooyada lagu ciyaaro oo dowladdu eeg weydo in muuqan weydo hooyadu way dhiidhiyaysaa maanta hooyo kastoo hiliblaahay waxay taagan tahay xeradhiigta horteedii arrinkaana waanu ka xumaano waanu ka dhiidhinay markiina lagu yidhi waxa la wareegaya qolo gaalaa oo bir gelinaysa aan bisin ku qornayn ayay xoolaha ku biraynaysaa way maydhaysaa xoolaha way mudaysaa way kanfaysaa arrimahaasaana soo gaadhay dowladda sharafta mudan ee qaalida ahina namay odhanin arrinkaasi inoo jira aynu ka wada shirno haddaynu hiliblaha iyo dowladda nahay oo arrinkaa markii hore noogama iman maantana waanu sar joognaa waanu ka wada hadalay arrinka cabdirasaaq salebaan khadar hanad tv ga caalamiga somali news magaalada Burco.